نول ملا غرياش دان وانا غبتين غرياشو اركيسين دوكانك واكن وخي انا كقرابنا ليفون كرنينا واخ كستان كرنينا وانا غبتين واخ ما انت بين كان ارساق افكان غلنا ما هايسنو هلكا سفير تبروك ها دبكم حق غري اد او فر بدن يا غوبا غنعسي ايا كوبس بيلي دفيد نمد يا عاوا هيد ككعي حافده سيبيانو اي مغالده مقدشو غري اد او فر بدن ايا هلكان كوبربري او دبكو بس بيليي dad aad u fara badan ayaa caawa banaanada ku hoynaya ee kuwaasi oo qaar kood haatanba ee dul istaagsan ee burburka ee guriyahooda ee run ahaantii ee baaxada dabka marka aad eegto dabka ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay ee baaxad aad u fara badan oo ka mid ah ee xaafada Saybiano ee magaalada Muqdisho gaadiidka gurmadka degdega ah ee dabdamiska ayaa halkan soo gaaray kuwaasi oo ugu dambeyn ku guuleystay inay damiyaan dabkii ka kacay ee xaafadaha aan haatan ku sugannahay ee Saybiano ee qaar ka mid ah dadkii guryaha ay ka burbureen ama dabku ka basbeeliyay oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay ka warameen dabka ka kacay ee xaafadooda saameyntiisa iyo sidoo kale ee gurmadka ay heleen isay wax u dhaceen sharxaan naga sii bismi llaahi raxmaan raxiim horta niyo meeshaan saa u joognaa waxa arin anaga dab kacay meel u naga soo gala ma naqaane aniga waxaan deganahay xaafadan dabku meeshuu gaaray aan deganahay aniga afkooda runtii hadda wax laga naxayna dabkuna wuxuu ku socdaa si xoog ah dad shacab ah iyo dad ilmooleya iyo maras iyo qaxooti waxba meesha degana waaba lays waayeba dabkii lagu kala lumay marka runtii meeshaan waa u jeedin waxa ka dhacay adigu ugu yaraan marka ugu yaraata dhowr boqol oo qoys yaa meesha ku barakacday oo banaanka dhoobana aan guryahaysan oo alaabtoodi meesha ku gubatay dabkuna dab ama alaab laga aruuri kara ma ahayn marka ummada soomaaliyeed iyo dadka waxaan ka codsanaynaa in dadka masaakiinta oo meeshaan maanta hantidooda ku baaba'day in la soo gargaaro oo gargaar degdeg ah waliba la soo gaaro yaaba isayaba dadkii baa la aragbay ilmi yararka iyo waxaaba cambaar markaa joogtid laba hooyo saddex hooyo ordaysa aan ku imaanayso kule ilmihiigii ma aragtay wallahi horta gurmadku si aad iyo aad u socday dabka laakiin wuxuu ku socdaa xawaare aad u dheereeya dabka ku socday marka runtii aad iyo aad ugu mahadcelinay intii gurmado dhan oo ku jira maamulka gobolka Banaadir oo runtii si degdeg ah noogu yimid adiga waa dhowr boqol qoys ugu yaraan laba boqol oo qoys meelahaas waaye aa ku barakacay oo banaanka dhoban hadda laamiga somaanta soo marina ma soo arkinina marka runtii dad masaakiin ah meesha deganaa buushash yar yar iyo waxba uga dhisnaa dadkiina hadda waa u jeedin banaankii dhoobayn caaw ha dadku waa caawin ani dabku ay soo gaaray oo af ani wallahi indhahayga waxaan ku arkay dhowr badan oo qofood oo dad raadinaya iyo dabkaano socda iyo asagoona soo gaaraba markuuna soo gaarana hadda kabacdi ummadii dhammaad meesha joogtaa kacday iyo maamulka gobolka Banaadir wixii oo dhan ay yimid marka meesha waa u jeedin silca ka jira guryaashu arkeysiin dukaanka waakan wixii anaka qaraabanayn leefoon karinayna wax kastaan karinayna waa naga gubteen wax maanta been kan irsaaq afkan gelinayna ma haysano halka safiir tabruu ha dabku muxuu ka bilowday markaa dabku wuxuu ka bilowday koronto bareesu ka bilowday saas waa ay ka waran marka bal dadka halkan degana iyo noloshooda si aad markaa nolosha awr bo nolosha fiican ba qabin bo dadka waa iska tabar yar yihiin waa soo tuugsadaan dad qaarkood waa iska qaraabtaan wax haddii nolol lahaasta ma jirto aanay dukaan yar oo dabka yar ay gubta dabka wax nool ba ma leh gurgaash dhan waa gubteen ilmi dhan aan ka baxsana dada alaana dad maba haynabo ilmo ba ma hayno afar waay afar dadaa ii bixi anaa shan eh meel addaan ku ogahay maba lahbo saas waay inu soo taakuley oo na soo gaaro raashinka waana gubta wax noo nool ma lah jawi dabku markuu soo bilaawdo bareesu kasoo bilaawday hadda koron dabaan ugu kaxay haddan dabaan ugu kaxay gurmadka wiilal shiiga gudaha markaa gurmad noo soo bilaaween inta barteen waa lanaga dami
لكن واحد أدنى نول أو مركينه سرير سرير نكون جيفنا ملها سانة تاعنا غرقة راس كان تاعنا غبطة واحد نول لهم نويا له ذكر يا أحمد موسى تي في الشباب الله مقدشو